وبيغا شابيلا ايا ساعدية ان صو دافناي فتها دور لكي جيستي حافظة كترسان مقالة بلدوين ايضان اي ماشا او قدران تاي حافظة هلوذاق قلبات كمقالة بلدوين ان عكالي اوديال يو وحقرات كسو جيدة حافظة هلوذاق ايا شيق ايا اني سان جيرين وحقر مدعو كسو غاري دولة دا فدرالك ايو مامول كاهير شابيلا اودياشا دولة دا وحيكا عصدين اني داتك وحقبتان غارحان داتك ديگن قلبات كمقالة بلدوين wiga waxa laga dangayay galbeed iyo bar waxa waa meelaha maars isgaarsiinta ay joogto dawladda ay degan tahay laamiyada le airportada le waxa waa waa bar galbeedka waa go'doon cid dawlad ka tirsan oo iman kartaan ma leh lama ima helicopter waa lagu iman karaa laakiin wax ka yar lagu ma iman karo dawladdin waa ka aamustay maamulka gobolku waa ka aamustay go'doon dad ayaa jooga biyaha wabiga iyo waadiga yermooga la yiraahdo inta ka dhahaysa waa isku darmeen 99 nin cid gurigeed degan ma leh nin kasta gurigiisa waa ka baraka 12 meeshii yaro taaga la isugu tagay oo la isugu aruuray 15 biri mar laga joogo roobab daay 3 qof ku dhimatay galbeedka ari ku neefeen biya qaad waa u gudbinay maamulka gobolku waa u gudbinay Hirshabeel waa u gudbinay dawladda dhexe waa u gudbinay cid maqlay socodkayna wali yaa maqlay waxa soo dawlad sheegaysa yaa maqlay ma maqashay waxa kaloon baaq u diraa dadkii ka soo jeeday gobolka degmada Baladweyne galbeedkeeda dadkii ka soo jeeday oo ama wasiir ama xil dhibaan leh ha ka dhansanina dadkiina taleefoonada aada kale to umada ay tabanaysaa yaani galbeedka Baladweyne ay tabanaysaa waxa kamid ah kol hore iyo kol dambo waxa jiray maamula jiray waxa jiray maxan kuraa magaciisa gudi oo maxan kuraa haye heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah jiray magacaabista xitaa nafteeda oo sheegista ee umadaan dibka ku dhacay sheegisteeda xitaa wax ku olay u tahay waxaan u sheegayna dadka wax garanaya dadka wax yaani ii sheega ka naxaya in dibkaas uu taagan yahay galbeedka Baladweyne ka taagan yahay ma aha xaafad ma aha gaar ahaan waa galbeedka Baladweyne ee cuntada qotol dururiga dadkaas cunay macnaha meeshii ka imaanayso ma laha dadkaas go'doon bay ku jiraan waxaan u sheegaynaa dadkaas in lala soo gaaro wax alle wixii gargaara qafna in garabka la qabto ilaa warbiyaha ka soo bax qafna la yiraahdo ilaahay soo bixiyo oo ilaahay baryadiisa waa la wada sameeyaa laakiin gacalada waxa la yiri walaalka haddaad xataa sad u weysa sood sanaa la siiyaa caalamka Maxamed Xasan Yuusuf magaalada Baladweyne.